waxaa maanta magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo lagu qabtay kulan looga hadlayo diyaarinta miisaaniyadda sanadka 2014 tirsaariiqda dalka Ethiopia ee gobolka Doolo. Kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mubashir Dubad Raage, gudoomiyaha gobolka Doolo iyo maamulka degmooyinka gobolka. Ujeedka kulankan ayaa ahaa kurgelinta baahiyaha dhabta ah ee degmooyinka si loogu saleeyo miisaaniyadda sanadka 2014 tirsaariiqda dalka Ethiopia. Wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mubashir Dubad Raage ayaa sheegay in muhiim ahayd in la yimaado degmooyinka iyo gobollada si loo ogaado waaqaca dhabta ah ee lagu deerinayo qorshaha miisaaniyadda ee degmooyinka iyo gobollada deegaanka Soomaalida ee sanadkan 2014 waa tirsaariiqda dalka Ethiopia.